مسؤولين كترسم مامولك مجال دجال كحيو إيه حرون تقبل كمدوج أي داق راشينا كوبريجي إذا ماذا قلب كسيدا يهول جال دكال دوان كودا دجانا دقبل كاسي deeqdan lagu wareejiyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga soo qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Galkaxyo duqa degmada Galkaxyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalada amni xaqiijinta ah ka wada deegaanada gobolka Mudug waxaad xiriirinaa bulshada qiimaha badan dalyada qiimaha badan ee gudoomiye Baashi iyo mahad iyo saaxiibadeena ay hoggaaminayaan taliye Cabdinaase iyo laamiga amniga runtii taliye Cali yar iyo ragga dhammaan gacansiintii bulshada loogu ururiyay xoolahan qiimaha badan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantahay in ajar badan Allah in ka siiyo waa dalkeenni iyo diintiinni iyo dadkeenni waxa ku difaacayeen xoolahan waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad sii wadaan taageerada إن شاء الله تعالى قد الدفاع رنتي أما دي بحرينت قبل كميد قد يومي شعب دمنان بانيتو يحلون بشيري رقي خيارة وعارب ما ينان شاقمو إلهي وقت أودا وعادتين وخير بها يكون بدلو بلشير غير قبل كميد موحالان هاي يان لغن يتوين يان لغن مشغولين guusha qof walba waa jecel yahay waxaan leenahay guushu waa muqataa insha Allah ta'ala hal dhamaystiro ciidamada qoraxda iyo qoobaha iyo qowga u jifa difaaca dalkooda dadkooda iyo diintooda iyo xoreynta dadkooda waxaan leenahay ilaahay hada xifdiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalo kala duwan ka wada deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug xilli Galmudug ay martigelin doonto doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.